رحمة الله وبركاته ولا لها قيمة بدن كسو أي جعنت أسو جليان هبك نوكلييركا ترام يا شاقي إنو هاي حق علوس أو كسابسن إن أجرى الدل هبك نوكلييركا كإيبينيو إيران حسا ترام شاقي إنو دل كاسي كقبانيو قطر وين أمرك لدونيدو أي وجهيسو يا ترام وكوهن جبينو توري النوكلييركا حنكو هاي معلومات وربحين عجيبة أرنتها كسابسن قضبضا سيدو كليانو برنامج كيدو كوين يانا وحا كميدا وحا إيران لغو ورميا إناي هيسانيسو يورانيوم كيدا sida Aljazeera ay warbaahinta kala ay tabinayso iyadoo heshiiska Iran iyo Mareykanka la saxay taasi mar kale waxay dabarjab iyo niyjab ku tahay Israa'iil oo doonaysay in gabi ahaanba Iran laga qaado uraniumka laga sameeyo nuclearka iyadoo faahfaahsanayad maqli doonta qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku caawa iyana waxa kamida taliyaha sare ciidanka dalka Iran gaar ahaan ciidanka ilaalada kacaanka dalka Iran qaybtooda dibadda Quds loo yaqaano General Ismail Ghani ayaa digniin adag u diray Mareykanka waxa uu sheegay Mareykanka inay u baahan yihiin markaan kadib inay booskooda gartaan maxay tahay hanjabaadda iyo waxa uu sheegay in dunida islaamka maanta ay haystaan Mareykanka uu ogaaday hadda markii hore uusan ogeyn qodobka ugu dambeeya waxaan idinku hayaa Ruushka ayaa mar kale gubanaya Ukraine ayaa maanta mar kale weerartay warshada sifaynta shidaalka ugu weyn caasimadda Moscow ee dalka Ruushka qodobada iyo kuwa kale ayaanu barnaamijka idinku haynaa Trump oo careysan ayaa si adag u hadlay caawa waxa uu sheegay inuu hayo xog culus oo ku saabsan in uu jiro dal diyaariyay in hubka nuclearka gacanta u galiyo Iran oo hubka ka iibiyo isagoo G7 ku sugan Trump waxa uu sheegay inuu arintaasi aqbalaynin Trump waxa uu sheegay dunidu maanta inay joogto xilligii la yareyn lahaa isticmaalka nuclearka waxa uu sidoo kale Trump ka digay awoodda Shiinaha laakiin waxa uu si weyn u dul istaagay Donald Trump dalka magaciisa ma sheegin wuxuu yiri dalkaas hubka nuclearka ka iibinaya Iran haddii uu ka iibiyo isla darkaas aan nuclear ku dhufanaya adduunkan uu isla gubanaya waxa ay hadalkii ugu cuslaa ee Trump laga maqlo hanjabaadiisa hore waxa caadi bay loo qaadan karay laakiin inuu dho nuclear baan tuuraya dalalka la malaynayo waa laba ama waa Shiinaha ama waa Ruushka labadaba waxa haystaan madaxyada nuclearka ugu badan Ruushka madax nuclear marka loo xitaa wuxuu ka badan yahay Mareykanka tirada madaxyada nuclearka Shiinahana madaxyo badan bay haysataa macnaheedu waxa ay tahay dunidu waxay noqonaysaa meel fawda oo halis ah oo lagu baabo hadii hadalka Trump in uu jiro dal nuclear ka iibinaya Iran waxaase maanta la leeyahay in Mareykanku uusan u hanjabin Iran waxa kale yara la yaab noqotay madaxweyne ku xigeenka Mareykanka JD Vance ayaa aad u amaanay Iran wuxuu yiri Iran waxay ixtiraamtay oo ilaalisay ballantii heshiiskii laba habeen ugu dambeysay Iran ma weerarin budhay Hormuz heshiiskiisa afgaradkii kadib maraakiibta maraya Hormuz ma beegsanin way ka nabad galeen taas macnaheedu waxay tahay ballanteedii ay ku taagan tahay ila dhageys JD Vance hadalkiisa the military side the Iranians for the second night in a row did not shoot at any ships in the Strait of Hormuz so far they are honoring their end of the commitment and on the blockade CENTCOM has allowed north of a dozen ships to go through our naval blockade and so we're also honoring our end of the early part of the agreement waxa uu yiri annagana waxaynu ilaalinaynaa dhinaceena ballantii aynu galnay si heshiiskaasi uu hirgalo kani waxa uu hadal culus oo ka yimid madaxweyne ku xigeenka dalka Mareykanka taasina waxa ay muujinaysaa sida Mareykanka uga go'an yahay inay ballanta oofiyaan balan marka la idin dhageysiyo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo dadka ka waaninaya dawladaha in la joogo xilligii la yareyn lahaa nuclearka adduunka tiradiisa Shiinahana ka digay la daawo dust and that was the end of that but if we didn't hit that with the B-2 bombers or if it wasn't successful they would have had a nuclear weapon a nuclear bomb at a very high level not the highest but it would have been a very high level we have much bigger but we hope that we're never going to have to use it we have the most Russia has second China is very far behind but going to catch up unfortunately they're catching up but we have the most powerful but we also have the most but Russia's not far behind and then you have China in third place but within 5 years they'll be probably even and we ought to make a denuclearization deal it would be so great we don't need all of that we don't need to be able to blow up the whole world 300 times over it's terrible really if we could do a denuke deal I'd love it and
one of those two is very willing to do it, I will tell you, but the other one is less willing to do it. And you need all of them. xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Marco Rubio waa naxsan yahay madaxweynihii Mareykanka marna been buu sheegay marna wax qalad ku hadlay marna waa hanjabaya wuxuu leeyahay anaga Ruushka ka madaxya nuclear we have the most Russia second China's catching up China wayna soo qabanaysaa buu ku leeyahay anaga Ruushka koraysa laakiin inta laga warqabo waxa horeeya dhanka madaxyada marka laga hadlayo Ruushka waxana ku xiga Mareykanka waxa xiga China laakiin China hadda labadaba inay ka hormaraysa ayaa la leeyahay marka laga hadlayo sida ay u sameynayso wuxuu leeyahay marka waana khatar we're ready to make denuclearization we don't need it we don't need to blow up the whole world marna buu leeyahay dunida oo dhan inaan gubno waxaan diyaar u nahay inaan nuclearka ishaysashadiisa tirada nuclearka la yareeyo xaaladdu waa adag tahay waaya waxa uu sidoo kale sheegay Iran hadaan duqeyn lahayn heshiiska ma qaadan lahayn laakiin hadalkaasi xaqiiq ma ahan Mareykanka culays buu dareemay xirashadii Hormuz ayaa laga waramayaa lagu tilmaamay Iran inay wahayd siyaasadii ugu weyneed ee dagaalkii ugu adkaa Mareykanka iyo xulufadiisa Israa'iil ay la gasho qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u galaynaa Al Jazeera ee warbaahinta dhammaan khubarada arrimaha dagaalka iyo diblomaasiyadda ayaa ku waramaya inay Iran haysanayso nuclearkeeda marka la eego heshiiska Mareykanka Iran ay wada sixdeen iyadoo heshiiska la saxiixay haddana waxa lagu waramayaa in kaliya Iran ay ogolaatay inaysan samaysanin nuclearka wax baabi'iya midkiisa qatarta ah laakiin aysan jirin wax heshiiska muujinaya oo ku cad oo Iran uraniumkeeda ku saabsan marka laga reebo in laga hadlay oo kaliya in dib loo wada dib u eegis lagu sameyn doono uraniumka laakiin wixii ugu weynaa oo ay Israa'iil u dagaalamaysay ahayd in Iran lagu dhigo lagu sameeyo uraniumka laga qaado gantaalada ridada dheer la ay baabi'iso waxa soo dhan Israa'iil uma hergalay Netanyahu kooxdiisa waxay ku tahay darbaxa culus Iran waxay u tahay guul weyn heshiiskan marka la eego qodobada heshiiska ku cadcad inkastoo Iran ay dhibaato weyn gaartay haddana 300 oo bilyan oo dollar baa loo fasaxay maraakiibteedii iyo asadkeedii qaar badan loo fasaxay waatana Al Jazeera arintaasi qaada dhigayso As part of the years-long US sanctions on Iran, billions of dollars of its assets are being held overseas. Tehran wants them released under its new agreement with Washington. The frozen assets are funds or financial holdings that can't be used because of sanctions or other restrictions. In Iran's case, the funds are mainly oil revenues and foreign currency reserves held in banks abroad. Estimates put the total at more than $100 billion. Much of it is held in countries that have purchased Iranian oil, including Iraq, China, Japan, India, South Korea and Luxembourg. The US first imposed sanctions on Iran in 1979 after protesters seized its embassy in Tehran. They were later expanded to cover Iran's nuclear and missile programs. And in 2023, the US issued a waiver that allowed $6 billion to be transferred from South Korea to Qatar as part of a prisoner swap deal. Iran could only use the money for approved humanitarian purchases. Right, to discuss all of this and the deal further, let's bring in our guest. Joining us from Tehran is Mostafa Khocheshem, a professor at the University of Applied Sciences. And with me in the studio today is Associate Professor of Government at Georgetown University in Qatar, Paul Musgrave. Thank you both, gentlemen. Paul, I'll start with you. Frozen assets and sanctions lifted. The devil is in the detail, though. What will Iran be looking for in order to get that money? waayahay qaybta ayaynu ka soo qaadanay dooda ay warbixinta ugu dambeyn dooda marka laga hadlay Al Jazeera ay qaada dhigtay wariyaheeda asadka Iran ka xiran ilaa 1979 ugu dambeyn waxa la leeyahay Iran in badan oo kamid ah asadyadii xoolihii ka xayirna oo 6 bilyan oo kaliya looga fasaxay waqti hore hadda intii kale intoodii ugu badnay 300 oo bilyan ayaa Iran loo fasaxaya taasi waa guul weyn oo Iraaniyiinta u soo hooyatay iyo wali uraniumkeedu ay haysanayso tani waa dharbaaxo Netanyahu kooxdiis ku dhacay qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u galaynaa taliyaha sare ee ciidanka Iran gaar ahaan ilaalada kacaanka Iran garabkooda Quds General Ismail Ghani ayaa digniin u diray Mareykanka laakiin waxa uu isticmaalay luqad adag oo cajiib ah waxa uu leeyahay Ismail Ghani Mareykanka markani waa inay fahmaan positionkooda booska ay leeyihiin ayaa la dhigay dagaalka hadday markan wax garan waayaan iyaga ay dhibaysaa buu yiri Mareykanka waa inuusan dal dambe oo muslima ku degdegin waayo dunida islaamku wuxuu yiri waxay leedahay awood hadda Mareykanku uu ogaaday oo markii hore ka qasnayd marinada ugu muhiimsan adduunka dhaqaalaha uu maro 6 ilaa 7 waxa gacanta ku hay wadamo muslimiina kuwooda ugu badan oo ay ka mid tahay Hormuz Bab Mandab
iyo kuwa kale dhammaan dunida islaamka ayaa gacanta ku hayso sidaa darteed Mareykanka iyo xulafadiisa waxa uu wanaagsan buu leeyahay inaysan dagaal dambe ku qaadin hadda waxa la xiray oo kaliya Hormuz dhaqaalihii Mareykanka iyo midda caalamka uu gariiray baabu mandab haddii lagu daro iyo meelaha kale islaamka gacanta ay ku hayaan ilaa Malaysia Indonesia waxa dhacaya buu yiri in qalqal uu ku dhaco dhaqaalahoodana uu baaboo dagaalkan ma ahayn dagaal caadi ah waxa uu ahaa dagaal darsi 10 lagu kala qaatay buu yiri waxa isbartay markan ila daaw Ismaaciil Qaani oo arinta ka hadlaya حزب الله یعنی کل جامعه شیعه لبنان و بلکه بخش قابل توجهی از جامعه حتی غیر شیعه لبنان حزب الله اینه کی میخواد جمعش بکنه لذا من قبلا توی بعضی از صحبت‌ها گفتم من به جنایتکاران امریکا و رژیم صهیونیستی در اوجی که جنایتکاران ولی این توصیه میکنم با مقاومت خودتون درگیر نکنید waayahay taasi waxay qayb ka mid ah hadalkii Ismaaciil Qaani taliyaha sare ciidanka ilaalada kacaanka garabka Quds oo sheegay in Xisbullah kaliya aysan u dagaalamin danaha Lubnaan laakiin sidoo kale ay ka dhidhisay guud ahaan awoodda Shiicada ayna garab istaagtay Iran difaacdayna dadka reer Lubnaan intaas oo kaliya ma ahan dunida islaamka oo dhan ay difaacday buu yiri waxa uu sheegay in Mareykanka iyo reer galbeedka haddii ay wax qaadanayaan waxa loo dhigay buu yiri carshar waxaana la tusay awoodda islaamka inay ka ballaaran tahay kana xoog badan tahay sidii ay maleynayeen Mareykanka iyo xulafadiisa Ismaaciil Qaani waxa uu intaa ku daray waxaan leenahay buu yiri haddii la dhaqan geliyo awooda aynu ku cadaadin karno Mareykanka iyo xulafadiisa waayahay saaxiibada qiimiga leh qodobka ugu dambeeya barnaamijka mar kale Ruushka ayaa maanta si daran loo garaacay Ukraine waxa ay gubtay goobo muhiim ah oo uu leeyahay dalka Ruushka goobtani mar kale waa xaruntii sifaynta shidaalka dalka Ruushka gaar ahaan magaalada Moscow Ruushka si weyn buu uga carooday haddaba waxaynu eegi doonaa qodobkani sida ay wax u dhaceen Ukraine ayaa mar kale weerartay warshada sifaynta shidaalka ee loo yaqaan Kabonya oo ah tan ugu weyn caasimadda Ruushka Moscow iyadoo adeegsatay Ukraine diyaaradaha aan duuliyaha lahayn sida ay warisay warbaahinta Reuters waa markii labaad Ukraine ay ku qarxinayso diyaaradaha aan duuliyaha lahayn warshadan oo bixisa shidaalka laga adeegsado Moscow waxaana ka dhashay weeraradan hoos u dhac ku yimid shidaalka xarumaha caasimadda dalka Ruushka lagu iibiyo taasoo dhalisay in la arko gaadiid safaf dhaadheer ugu jira shidaalka waxay u muuqataa Ukraine inay doonayso inay cadaadis saarto Ruushka sidii Iran ay u gashay Mareykanka iyo Israa'iil oo kale waxayna hadda Ukraine u aragtaa isticmaalka drones inay tahay qaabka kaliya ay ula dagaalami karto Ruushka waxay adeegsanaysaa falsafadii Iran laakiin lama garanayo inay u hirgali karayso iyo in kale si kastaba ha noqotee waxa ka hadlay weerarka kadib ee Iran ay ku qaaday dalka Ruushka wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Ruushka ayaa ka hadlay Sergey Lavrov waxa uu digniin adag u diray Ukraine isagoo yiri erayo kaliya kuma filna jawaabta waxa ay Ukraine samaysay wuxuu intaa ku daray Ruushku wuxuu qaadi doonaa weerar culus oo lagu beegsanayo bartilmaameedyo military oo Ukraine leedahay soo kale wuxuu sheegay waxaan toos u beegsan doonaa goobaha sameeya awoodda dagaal ee ciidanka Ukraine Lavrov ayaa ugu dambeyn yiri bartilmaameedyadeena waxa hore u go'aamiyay taliyaha sare ee ciidanka madaxweyne Putin ciidamadeeduna way fulinayaan xaaladdu waa adag tahay ugu dambeyn waxaynu barnaamij ku soo gabagabaynaynaa war degdeg hadda waxa soo baxay Netanyahu inuu bilaabay qorshe dagaal oo gudaha Mareykanka oo ka kooban cadaadis la saarayo Trump si loo burburiyo heshiiska Trump uu la galay Iran haddii aad akhrisay falanqayn ay hore u baahiyeen warbaahinta oo looga hadlayay Netanyahu waxa ku soo baxaya in Netanyahu isku dayay inuu hor istaago heshiiska Mareykanka iyo Iran walaalahay saaxiibada qiimiga leh guud ahaan barnaamijkeeni habeenimo caawa inta aynu ku soo xireynaa tan inta aynu kulmayno barnaamijka